السلام عليكم جايز وايد السلام كسو دو هذا شانل كيغا ماريا كوكين ان بيوتي غور اكسو موقو شانل كيغي حدا وما اهم بو مرة يودن بيسي وانك مشغولي ادون كان يا مشغول كي سمت اما هذا اصحاب غالي كسو دو هذا يا انتي وعصب او انت عن شانل كم اقنا اي ما اركت محال ده هاي شانل كسو بيرتي كسو دو هذا قعم فورن قلبي صافي ايه انت هاري اللي جوكتو اما هتسنتيهين سبسكرايب كني لما فرايو سبسكرايب كنو سارا لايك ايو كومنتيا انو توك سنة الينا انتان كعب صاحب احنا توك سبسكرايب لي انو توك سايلي هاري سارا سارا انو يدي ده هاي انوي هلا سكفتا ناسكي اهيت اصحاب تقالي ايو كسو دوادا ما انتم حا ايدين ودا ما انتم حير او فضوط او اسكي بيوتي اها ايدين ودا ايو قاعدة ما انت waa maalinta shaashka adduunka shaashka iga qabatay hala igu qaato horta waa maalin in loo suubiyo maalinta shaashka adduunka la dhaho because waa hidaha iyo dhaqankeena waa beautyga gabdhaheena soomaalida dhaqan ba u leenahay waa maalin in loo suubiyo horta anyway guys waxaan idin wadaa maxal dhahay furuuraha haddii kaa madmadow yihiin aniga camal aa tahay furuuro madmadow aa iska tahay oo meel qaboobna aad joogtid ana hadda meesha aad joogo maxaa waaye maalmahan qaboo qaboo waa iska jiro faruurahayga haddaana fasaliin haddaana ka daawadin maxaa waaye yo dharaay intay iga noqdaan way dilaacayaan soo fasaliin inaan ka daawado fasaliinyaal aan isticmaalaa kan camal lipamkan aan isticmaalaa oo isticmaalaa faruuraha wax kale iyo kan fasaliinkan waa isticmaalaa oo hadduba wuu ii marsan yahay so marka furuuraha haday ku dilaacayaan ma aragtay maxal dhahayn kaana madow yihiin fasaliinada la marsado furuuraha horta badankooda furuuraha way dilaan marka haday furuurta haday kaada dilaacdo aniga furuurta way iga dilaacdaa mar walba had qabo waa jiro mar walba dhraa intay iga noqoto haddana way iga dilaacdaa fasaliinadan markay iga dilaacda camal waxaa marsadaa oo iga caawiyo oo ma aragtiyo fiin marka maxaa ladhaa furuurta ay iga dildilaacdo waxaa i caawiyo oon maaragti oo furuura oo marsada saliid qumbaha saliid qumbaha saa'iday u fiican tahay maasha allah weliba saliid qumbaha mid oo gasaca iyo ma ahan mid oo adiga ama gurigaaga ku suubsatid ama oo zaydka caadku eh oo like sida biyaha camal eh maxaa ladhahay ani hadda mar dhawaa mambaasa ka keensaday soo waxaa waaye maasha allah waatana saliida oo mombaaso sidii biyaha camal waay sidaa ujeedaan maasha allah tintana way u fiican tahay tinta maasha allah haddii kaago eeso adi tinta aaday ugu fiican tahay anigu zaa'id ayay qanacsay oo tinteedu zaa'id ugu eeso maxaa la dhahay aan isticmaalkeeda aan bilaabay maasha allah zaa'id ayay caawisay maasha allah tintana way ku dheedheeraynaysaa soo kana isticmaalaa marka markii oo maxaa ladhaha faruuraha oo iga dildilaacaan waliba qaybta hoose zaa'id igaga dilaacdo markay iga dilaacdo waa marsadaa zaa'ida u marsadaa marka maasha allah way caawisaa soo marka maanta waxaa rabaa oo maxaa ladhahay faruuraha ilaan mar walbo ama lipstiga la marinaa ama lipamkan oo ma aragti kala nooca eh faruuraha zaa'id madow damage u yeelaan so marka waxaa rabaa inaan maanta idinla wadaago asxaabteyda sidaad furuurtaada ma aragtay madowga saaran ugu qaadi kartid wax iska simple oo gurigaada ku yaal jikadaadana aadan ka weyneynin oo ma aragtay aad furuurta u isticmaali kartid hadda baaquligan waxaa kusoo shubtay waxaa ku jiro waa malab iyo sokor waaye sida scrub camal baa furuuraha u marinaya insha allah waa isku soo qasay
سفيان أمرني يا صاح ون مينيت عمل اكو مساجيني اكو مساجيني سفيان اكو مساجيني واك ساهد واسو دقي سيدا وجيدا ستيب 2 محاربا انا ماريو انت حيقو جيرو هروت ايا مالباس كسو قصي كلام كسود دارين عمرين هداني marka kan san waxooga umar sananayaa in maxal dhahay adi 2 daqiiqo ilaa imeelaha saan uu ku mar sananaya kibacdi asu soo noqonaynaa aka sawa kasoo dhaqay sida uu jeedaan maxal dhahay hurudki iyo waa kasoo dhaqay hurudki iyo malabkii waa kasoo dhaqay masha Allah sida uu jeedaan so masha Allah هذا step 3 وحاربا انا ما اركتي محل هاي استعماله وها استعمالها يا نانيو ربا انا سكفي ما اركتي استعماله هذا هاي ارلي اغرو غرو غشا وسخد اي ما اركت قلفها او فرورت صار اي تجيني صايا so inta hadda ma aragtay furuurahaaga markasta aad ku dhaqdid masha Allah dayac tiray oo noqonaysa furuuraha madow iyo ma aragtay oo mar walba soo saar maayeen uu ka degaayo
هداكاس سيدي هداي يا هدا عرفتي هذا وحامو دا لو إني كليهين أنا هذا الروسيتا بدن عم استعماله ما مر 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 ديف مبا استعماله صادق ده واحد ديرو 24 hours أما every day لقيا إنه ما عرفت محل ده إيه مر صدان ده تكس عمل روسيتا ده فرورة ده ما تشو اسمه سا ويا شا مذوق أي ذا كان تو يو ليبستيك جدا أو ما عرفت عادي أو أدي فاسلين كا فاسلين ده أدي أو lamar sada faruuraha maxal dhahayee badmadooga ayinka keenan marka waa maxal dhahayee waan waxa laga marmeynin oo lamar sanayo oo maaragtay oo beauty kamid ah soo hada marsatid waxa laga waxa sameysa weekii hal mar maaragtay hada intaan isticmaashid oo faruurahaaga ku dhaqdid ma sha Allah faruurahaaga way maxal dhahayee ee ku wax dayac tiran oo maaragtay madow markasta oo badan muqus markaas uu koraayo soo marka intaan ku dadaalo insha Allah صراحة هذا أقصى دقيقة أصحاب قالي كثير جدا وراحت أنا مهاركتي ويك سموت سموت واي مالك هذا مهارك كذا مرسن كرتا هذا رتيد محل ده هاي سليد هذا أنا اسك مرسن كرتا إنجر مهاركتي كمرسن كرتا فأني هذا وحا مرسن هاي كان عمرسن هاي إن شاء الله أنا جعلها إنا مرصدة مركز تي ما شاء الله مركز حتى دقائق إيه ما أنت أنت سير أو ما ركت أو بيوتي أعرف إنا إذا لو ذاقوا إن شاء الله وحد كده فيديو جام فيديو جحيو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.